iyadoo la fulinayo awaamirta madaxda dalka ugu sareysa oo ahaa in deegaanadii laga saaray al-shabaab la gaarsiiyo dadka ku nool gargaar xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed waxa ay degmada Xarardheere iyo deegaanada hoos yimaada gargaar ugu qaybisay 600 oo qoys oo isaga kala yimid deegaanada Xarardheere hoostaga iyo xaafadaha magaaladaas gargaarkan loo qaybiyay qoysaskan ayaa isugu jira noocyada raashinka waxaana dadkan loogu talagalay inay maalmo ku moodaan iyadoo deegaanada qaar uu ka daayo roobka guga Cabdi Salaan Cabdullaahi Umar agaasimaha dabagalka iyo qiimeynta sodma ayaa gargaarkan kadib la hadlay warbaahinta maanta waxaan joognaa degmada Xarardheere ee gobolka Galmudug waxaan keenay deeq raashin oo ka timid hay'adda gargaarka maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed sodma oo runtii loogu talagalay deegaanada dib looga xoreeyay cadawga in la gaarsiiyo dadka ku nool gurmad ka yimid dawladda Soomaaliya raashinkan runtii xil hore ahayd in degmada Xarardheere la soo gaarsiiyo laakiin sababaha la xiriira dhinaca maaragtay imaatinka deegaanka iyo gaadiidku u soo daahay ilaahay fadligiis maanta uu joogaa degmada Xarardheere waxaan ku wareejinaynaa maamulka degmada gudoomiye ku-xigeenka gobolka وزارة الجغرافيا Galmudug نلا جوكتا أيقونا وحكوري جينا يندت كي لغو تلاجلي وما ركتي أحدت كديان كان كنول ورنتي حالة كلا دون سوق درسمان ومدينا عبارتها هاتو أمدينا هو الجلاد الدبحرين تلا حريري أمني جها هاتو شغلة سرنتي سيد لغو تلاجلي نوجو قبصنتي ما أنتي كلية كم كان دون الدجمة حرارة سيد قرشين يا بوكسول الله من دونا dhinaca kale gudoomiyaha degmada Xarardheere Maxamed Deeq Yusuf Kulmiye iyo gudoomiye ay ku wareejiyeen dadkii loogu talagalay waxa maanta deeq gargaar aan soo gaarsiiyay wasaaradda musiibooyinka gargaarka Soomaaliya waxaan ku soo wareejisay wasaaradda gargaarka Galmudug si wada jir ah waxay noo soo gaarsiiyeen deeq raashin ah deeqdaas waxaan gaarsiinay dadkii loogu talagalay oo masaakiinta ahaa si sharaf leh ayaan uga gudoonay waxaan ka codsanaynaa tan waa midii koowaad mid labaad iyo mid saddexaad inay noo soo dedejiyaan haddii Ilaahay raado runtii dadkan caqabado badan haysta sabab amni abaaro badan oo ku dhacay intaasna waa codsanaynaa aad iyo aad u mahadsantiin waxaan la wareegnay raashinkan Xarardheere loogu talagalay waa kala wareegnay agaasimaha gargaarka Galmudug iyo wasaaradda gargaarka Soomaaliya aad iyo aad u mahadsantiin waxaan codsanaynaa Xarardheere kuma filna waxaan ma ku filna waxaan codsanaynaa kaga Xarardheere 5 iyo 10 sano ayuu wuxuu ahaa wadan ay u dhamaatay oo dhibaato haysto cadow haystay codsi waxaan u nahay inaadan ka maqnaanin haddaad Galmudugtiin iyo dawladda federaalka waxaan codsi u nahay inaadan waxna dadka ula siminina waxna aadan muxuu ahaa aadan dadka kala mid dhiginina degmadana waa degmo caasimad ah waa degmo inta soo sanad la haystay بليند على القائم الثاني على طريقه فامباستين وهذه جول هذه اختيره وهذه جول دياغو كوستا هل هي لعنه سلفادور شيء كبير السلسله كانوا استاديها لوسيل عيارها كوب كقرمدا كبد عقتا ديوكا حدنا جول كلات كعيرتيجا عبد الهاني بايسو ديارينيا والله لاقى فرصته جولات شيء كبير السلسله كلا سو عيارها كوب كديونكا دلكا قدر انترنت كحوارها لشركه سمتل اديغو استعماليا حل ابر لبا سمتل عالمي